xukunkii aad ku xukunto ayaa lagu xukumi doonaa qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa halkan waxaan ku haynaa madayuus baa madaalim baa wuxuu yahay baad inka ka rabaa inaad sheegtaan halkan waxaan ku haynaa maxamed buskud oo mar kale xaaskiisa sharafta ka qaaday iyo cunugiisa waxaan halkan ku haynaa maxamed buskud iyo nacasnimadiisa iyo sida uu gabadhii maskiinta ahayd ee ilmaha u dhashay uu daqiiqad kasta ula goosgoosanayo waxaan ognahay gabdhaha gabar sideedaba markay xanaaqdo ama laga gardarnaado waxaan ognahay waxyaabaha ay ku carabaabacdo waxaan ognahay gabdhaha markay xanaaqaan inay dhahaan ereyga ugu horeeya fur haddii gabar nin qabta ay isku dhacaan ereygeeda ugu horeeya waa ay fur maxaa yeelay gabdhahu waa awoodda keliya oo cuskadaan way haddaa maqli jirtay codka fiitowga waa awoodda keliya ay isticmaalaan gabdhuhu inay yiraahdaan nafur inay yiraahdaan maaragtay markii xitaa hadday kala tagaan ninka inay ka sheekayso ninkii maxaa yeelay gabdhuhu waa victims gabdhaha waxaa raacda ereyga garoob waxay noqdaan garoob gabdhaha waxay dhalaan ilmo korkooda ilmaha ka soo go'a sidaa aawadeed waxaa ku dhacda gabdhaha daqarro badan oo aysan ka soo waaqsanayn ninka hadduu naaga badan soo furo garoob baa tahay lama dhihi karo lama dhaho badanaa hadduusa asagu qiraan oo uusa dhihin gabdho badanaa soo guursaday cid haba yaraatee daba taagan ma leh soo gabdhihii maadaama ilmihiin ay hayaan kana muuqanaysa gabadha markay wax soo dhasho magaca dee markii ninkii ugu horreeyo wax weydiin uu leeyahay ma gabar baa tahay mise garoob mise waa lagu qabaa ay sheekadu ka bilaabanayso gabdhuhu waxay leeyihiin marka kadib markii ay ninka kala tagaan waxaa dhici kara inay dagaalamaan baa dhici karta in ay maaragtay naftooda wax la dhaho rebairing si naftooda ay u dayactiraan waa inay ku tufaan ninkii xumaa oo ay ka tageen marka gabadha markasta mararka qaarkood TikTok bay maadaa oo si ay ugu nafisto si ay maaragtay balboogaheeda ugu dhayato maadaama nin nacas uu soo guursaday oo booga u soo yeelay oo soo daqareeyay si daqaradeeda ay ugu dhayato TikTok iyo meelahaas ay maadaa ninkii hore nin xun buu ahaa waa runtii nin xun buu hadduu nin fiican yahay maba aysan kala tegi lahayn inuu nin xun yahay waxaa ku daliil ah gabadhay miskiinta ahayd inay kala tagaan inuu guursado oo haddana kala tagaan taasa xumaanta ninka cadaynaysa horta inuu reerku ninka ka burburo waa xumaanta ninka okay muxuu sameeyay fiidiyogan aan idiin shidayo wuxuu leeyahay 8 baan kacaa marmar 9 baan kacaa 6 baan soo noqdaa shaqooyin iyo hawlo iyo adduunyaan qabtaa marmar duhurkii baan tagaayo galabkii baan soo noqdaa anoo soo daalay adiga qof duhurkii inta guriga ka taga galabkii soo noqonaya ma garan kartaa wuxuu soo qabanayo wuxuu soo qabtay ma garan kartaa bal fiidiyogan adinka ayaa ahbi doonee bal ila dhagaysta ninkan aniga dayuus baan ugu yeerayaa wax kale oo iraahdo male nin naagtiisii iyo ilmihiisii caynaya markasta waa dayuus wax kale oo lagu tilmaami karo male bal fiidiyoga wax yar aan isla dhageysano aad uma shaqa aada anabu mashquulkii iska batay mar waxaaba jirtaba inaan kaco 8 ama 9 oo badan imtixaano badan barnaamijyo badan aan diyaariyaa anaaba shaqa aada anabu mashquulkii iska batay mar waxaaba jirtaba inaan kaco 8 ama 9 habeenkii aan soo hoydo 7 ama 6 marmana duurkii aan baxayo galabtii imaada anaaba marka tayada xiisadaaba wuxuuna leeyahay shaqooyin badan baa iga dhaca waxbarashooyin badan aan diyaariyaa imtixaano badan aan diyaariyaa marmar 8 subaxnimo aan kacaa marmarna 9 subaxnimo aan kacaa waxaan soo noqdaa 6 galabnimo aan soo noqdaa mararka qaarkoodna intaan go'o intaan galabkii baxo duurkii intaan baxan galabkii soo noqdaa buu leeyahay shaqooyin badan aan qabtaa adiga bal qof galabkii baxaya qof duhurkii baxaya oo galabkii soo noqonaya muxuu soo qaban karaa ana idin sheegay wuxuu soo qabanaya wuxuu soo qabtaa wuu soo yara wareegaa guriga ku soo noqdaa waxba ma soo qaban karo qof duhurkii baxo galabkii soo noqonaya macnaha duhurkii galab maxaa u dhaxeeya waa 1 iyo 4 3 saacadood qofku xagee buu aadi 3 saacadood kaliya iyo wuxuu nooga dhigayaa nin adduunyo kala haya bila aadankuna 5 bay kacaan 5 habeenimo intay kacaan way gurigana 6 ka baxaan markaas waxay soo noqdaan 4 galabnimo meelahaas ay soo noqdaan dadku waxaan ka wadaa 5 galabnimo 4 galabnimo shaqooyinka soo dhamaada 5 galabnimo soo noqdaan isagana muxuu leeyahay galabkii baan guriga ka baxaa bal dhageyso bal marmana duurkii aan baxayo galabtii imaada anaaba marka tayada xiisadaaba marmar galabkii baan baxaa marmar duhurkii baan baxaa galabkii aan soo noqdaa waxaas marka ma dhihi karaa qofkaas waan soo shaqeeyaa hawlaha ay haysto tayada maaragtay ay haysata ma ku doodi karaa qofkaas
balan dhageysano bal doqonnimadiisa iyo xayawaannimadiisa iyo xoolanimadiisa gabadha masaakiinta ah horta ninkan masayr baaya markooda wuxuu leeyahay TikTok waxay moodaysaa buu leeyahay inaan waxba laga duubi karin oo la kaydin karin maxaa yeelay gabadha TikTok waxay joogtaa iyadoo wiil kale la haasaawaysa joogtaa marka rajo waxay kaga jirtaa wuxuu leeyahay waxaan qari rajo waxay kaga jirtaa gabadha inay soo noqoto waxaan la duubayo George waxa laga yaabaa inaan isku soo noqonay ninkan TikTok waa laga duubayaa naga qari taagay okay laakiin mid cajiibka waxay tahay wuxuu leeyahay gabadha waxay sheegto oo dhan waan record garaynaya meel baan dhigayaa cunuga markuu weynaadan u sheegayaa cunugiibu wuxuu ka fikirayaa inuu hooyadu ku diro ilmihii maskiinka ahaa ilmaha waxaa la rabaa inuu ogaado hooyadood iyo aabahood in shaydaan dhexdooda ka shaqeeyay cunuga waxaa la rabaa inuu ogaado oo kaliya hooyadood iyo aabahood in shaydaanku isku diray waxaa la rabaa cunugu inuu ogaado hooyadood iyo aabahood aabihiis in ay isugu dhaceen si aan wanaagsanayn cunuga waxaa la rabaa inuu labada waalid dhexdhexaad u ahaado cunuga waxaa la rabaa inuu aabihiis noo naxo hooyadiis noo naxo taas inuu barto in la baro cunuga laakiin ma aha cunuga in loo kaydiyo qashin hadhowna hooyada lagu diro laakiin maxaa buskud wuxuu hilmaamay cunugba hooyadiis inaan lagu diri karin buu hilmaamay cunugba hooyadiis inaan lagu diri karin maxaa yeelay waa habbar waa midii habka bartay waa midda hadda maanta gacanta ku haysa waa midda wax siinaysa cunug hooyadiis inaan lagu diri karin buu taasoo hilmaamay cunug hooyadii inaan lagu diri karin laakiin asaga sharaf iska qaadaya asagaa is ceebaynaya asagaa aabbayaal badanaa jiro oo ka sheega ilmahooda u sheega xumaanta hooyadood u sheega hooyooyinku ma jiraan hooyo hadday wax sheegayso waxay sheegtaa wixii rasmiga ahaa waana sababta lagu furay midda rasmiga ah waa sababta lagu furay waa sababta uu ninku intuu u furo uu reero kale u aado weeye sababta rasmiga ah aan isla dhegaysanno wax yar walaalkeen maxamed buskud ama damana maxamed buskud waxa uu cunugiisa u diyaarinaya sanadaha soo socdaan isla dhegaysanno saasoo uma badniba ma soo laabto laakiin waxaan la yaabay waxaa arkaya oo soo laabatay maayaroydis okay oo meel walba oo aan shalayna muuqaal aan ka soo duwanay walaalay aniga haddaa haysatid anigu saarta iyo caay laakiin anugaas un meela musto oo wiilkeed ayadaa haysato meel bay ku jirtaaye ee iska aamusto aniguna shib baan kale buuquma wade ee iska haysato way diiday sooma waxay rabtaa inay waxay doonta sheegto maanta dhan aniga hayso wiilkii ee hayso meel kale laga arkay YouTube meel laga arkay TikTok waxay lagu duubay horay u baxaya aniguna waxa igu ballan hadday soo hadasho inay YouTube ka keeno waayo waxaan rabaa mobile wax la geliyo ama TikTok wax la geliyo waa dhumi karaan inay wiilkooda ku jiraan marka laba sano ku dhow wiilkii ilaahay ma xafidin maalintuu weynaado maalintuu caqligiisa u gaaro adag markuu 8 sano 5 sano 7 sano 10 sano markuu gaaro uu wax fahmayo ayaa waxaa rabaa fadeexada foolxumada caayda aflagaadada hooyadiis ay ku haysa aabihiis asaga asagoo yar waxba galabsan foolxumada iyo aflagaadada iyo caayda maayadii aniga inuu hayso waxaa igu ballan inuu arko fiirid cunugiibu wuxuu u aruurinayaa dhibaatadiisa asaga hadda dhibaata haysata asaga dhibka uu ku jiro iyo walaaca uu ku jiro iyo masayrka uu ku jiro isla dhibaatadaas wuxuu u kaydinayaa cunugiisa meeshuu cunugiisa u diyaarin lahaa nolol iyo mustaqbal iyo wuxuu kaga fikir lahaa hadduu mustaqbalka cunugiisa ka fikirayo hooyadiis ma fureen laakiin meeshuu cunugiisa wax wanaagsan u rajayn lahaa ama u diyaarin lahaa wuxuu u aruurinayaa xumaan iyo wasakh buu u aruurinayaa ilmihii xumaan iyo wasakh maaragta yuu u record garaynayaa cunugii xumaan iyo wasakh buu wuxuu leeyahay waxaan gelinayaa iyadu meelo waxay gelinaysaa waxyaabahan ay ku hadlayso waxay ku tuuraysaa meelo aysan ku kaydsamayn oo TikTok iyo wax qaab daranaya mobeelle anigu waxaan gelinayaa buu yidhi meel ay ku kaydsamaan oo lagu hayo oo weligoodba aysan ka bixin cunugiisi wuxuu u kaydinayaa xumaan dhibaato walaac walbahaar inuu dhagaysto erayadii isagii hooyadiis aabihiis iyo hooyadiis dhex maray aabihiis oo ciyaal suuqa hadda ninkan waa nin da'yar ah nin caqli leh ma aha caqli badan leh ma aha waa ninkaas ilaahay abuurta ilaahay ka soo horjeedo ilaahay hadduu timahaaga si ka dhigo
kufaan ilaaha sidaan ka dhigi lama qarin karo haddii ilaahay timihi kaa buubiyay kaa buubsanaadaan haddii aad xoogaan leedahay ilaaha kuu sameeyey gabadhaas hadda arkaysa ilmahaas sababtu gabadha u furay waxa way maxaad iga duubta anigoo hurda timaha maxaad iga qaada maxaad daqaradeeda dadka tusto filterka iga qaada ilaa ninkaas filterka umbaa qurxinaya moogay hadduu filterka fiidiyoga iska duubiyo kala iska soo duubo waliba aniga hadda xilligan iska duubaya waa xilli mugdi iyo qorax ma jirto sida runta ah haddana maxaa weeyaan ilaahay baa quruxdaasna siiyey wax nalal badan soo shidno meesha ma yaalaan marka ama qurux lahow ama normal lahow aniga wada ma qurux badni laakiin waan ku qanacsanahay ilaahay siduu ii sameeyey soo marka waa nin ka reerkiisa dhan u burburiyay gabadha maxaad iiga duubtay fiidiyow anigoon madaxaygii timi faalsida ahaa maxaad kor iga qaaday maxaad u qarin weyday daqarada wajigay ku yaala iyo qaabka wajigaygu yahay oo filter u saar weyday qaabkaas saas ku furan haddana cunugiisii uu u kaydinaya xumaan aabba cunugiisa wax u kaydinaya way aabba cunugiisa xumaan u kaydinaya abidkeed lama sheegin aabba cunugiisa xumaan u kaydinaya waa dayuusnimada ragga Soomaaliyeed aabba cunugiisa xumaan u kaydinaya gabadha waxa la rabaa inuu jaana siiyo iska daayo gabadha haad nafisto anna maxay reer ba ka burburay reerku qaymo gabadha xageeda ka leeyahay ha iska nafisto waxa rabtaa sheegto ugu dambeynta waxa soo haray wax runta Soomaali qofkan wuxuu rabaa sheego niyada ku dhisto ha hadlo ha fardi baxo afka ha furto ugu dambeynta waxa soo haraya waxa rasmiga ah soo marka ninkan waa nin dayuus ah runtii nin kasta oo naagtii ilmaha u dhashay ama gabadha uu soo guursaday ka daba hadla ama wax ka sheegana waa dayuus qofka bilaadanka waxa la rabaa inuu si dib u fiirin wixii soo maray qaasatan arrimaha qoysaska inuu ka hadlo nin kasta oo ka hadla qoyska waa dayuus gabdhaha anigu waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin way ka hadli karaan maxaa yeelay niman xun weyn nimanka soo maray gabdhaha ninkii gabar guursadoo furay waa nin xun wey gabdhuhu way ka hadli karaan walaalayaal fiidiyogan halkaas ku ogyahay fadlan hadda halkan soo gaartay YouTube channelkeena subscribe saar adoo mahadsan inta fiidiyo lamida ku kulmi doona